sargaal boolis ah iyo todoba la tuhunsan yahay inay yihiin mantidiin ayaa habeenkii xalay lagu dilay saraasaaseen dhexmartay kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha dalka Masar ay sheegtay xogta weerarka la rabay in lagu qaado kiniisada COVID captain sida ay wasaaraddu sheegtay. Wasaaradda ayaa intaas ku dartay in saddex boolis ah oo lagu dhaawacay iskahorimaadka. Biyaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in akhbaarta ay heshay muujinayso in koox takfiir ah oo ku sugan bariga magaalada Qaahira ay qorsheynayeen hawl argagixisa oo lagu beegsanayo kristaanka COVID inta lagu guda jiro toddobaadyada dabaaldega ciidda Easter Sunday. Kristaanka kiniisada COVID oo ah boqolkiiba toban shacabka Masar ee 10 million ayaa bulshada kristaanka ee ugu badan bariga dhexe waxay maalinta Easter Sunday u dabaaldegaan 19 bisha Abril. Masar ayaa ereyga takfiiri u adeegsatay inay qeexdo midnimada diinta Islaamiga ee dalkaasi. Hub yar saas ayaa laga maqlay goobta uu iska horimaad ku ka dhacay sayay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha dalka Masar. Daacwad oogaha Masar ayaa sheegay in koox baarayaal loo diray goobta iska horimaadku ka dhacay oo ku taala degmada Al-Amriya ee magaalada caasimada. Amsan Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Telefishka Caalamiga Star TV.